waa maalintii ay Soomaaliya ku tiraabtay aan maalno hasheenna maandeeqa. Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago carro ama dhul Soomaaliyeed oo xor ah, oo Soomaaliya kulligeed mar qur ah ku wada hadaaqday heesta calanka ee qoloba calankee duwa cayno innagana kenwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashada ee xidigyahay cadiwaar na ciidamase carada keliga ardow xurade cadceedda sidee daacaan noqde. Waa maalintii Soomaaliya toostay ee isku tiirsatay ee caruur iyo ciroolaba geyiga Soomaaliyeed oo dhan ay kulmisay heesta qaranka ee tidhaahda Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsada ee hadbakiina taag daranay taageera weligiine. Waa maalintii astaanta iyo hoggaanka u noqotay midnimo Soomaaliyeed ee xaqiiqowday 1 Luulyo ama Julaay 1960-kii mudane gudoomiye mudane ra-iisul wasaare in Soomaaliya toosto oo isku tiirsato waxaa loo soo maray halgan dheer oo qaraan oo naf iyo maalba ay ku baxeen. Dhanka waqooyiga waxaan la hilmaami karin halgankii qaraada ee ay culamaauddiinka Soomaaliyeed u soo galeen xorriyaddii 1960-kii. Halgankii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dabkii uu shiday darwiishkii, iyo halgankii xisbiyadii siyaasadda ee waqooyiga sida SNC, NUF iyo USP. Halabuurka iyo suugayahanka Soomaaliyeed waa kuwii dhaqaajiyey dhiigga dhallinyarada waayeel iyo haweenba. Waa maalintii ay Soomaaliya ku tiraabtay aan maalno hasheenna maandeeqa. Xuska maantu wuxuu bilow u yahay 26 guurada toddobaadka dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed oo sannad walba ay u damaashaadaan inta u dhexaysa 26 Juun, 27 Juun oo Jabuuti ah, iyo 1 Luulyo oo maalintii midnimada ah. Soomaaliya waabaa u beriyey, waabaa beriyey bilicsan, aruuryo baxsan, maalin boqran, barbaraarnay oo gumaysi baaba. Mudanyaal iyo marooyin 26 sannadood oo xornimada ah maxay Soomaaliya ka baranaysaa halgankii qaraara ee ay aabayaasheen u soo halgameen xorriyadda aynu maanta harsanayno? Waxaynu ku naalloonay 30 sano oo wadajir, midnimo iyo xornimo ah. Burburkii qarankii Soomaaliyeed ee 1960-kii kadib, Soomaaliya maanta meel fiican ayay maraysaa, ha yeeshee halkii la rabay weli maynaan gaarin. Waxaa inaga maqan mataankii hormuudka u ahaa yegleelidda iyo midnimada qaran Soomaaliyeed oo wadajir ah. Waa Tucayl Sibuladun Carbeed, isagoo u hollanaya dhulweynaha Soomaaliyeed uu lahaa midnimadeennii mugdi bay gasho magaceen baayay. Gebagabadii maxaynu ku xusnaa 26 Juun iyo maalinta calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed? Mudane gudoomiye, mudane ra-iisul wasaare, waxaan bogaadinayaa hadalkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha, hadalkii iyo ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in laga shaqeeyo wadahadal midhodhal ah oo xal midhodhal ah u noqda qadiyadda Soomaaliland. Midnimo Soomaaliyeedna dib loogu yeelo. Waa mahadsan tihiin Muqdisho iyo Hargeysaay, Murub iyo Laxaadkan kala maarmi karinay. Haddaanan Hargeysiye Baylaan intii isku bayda haddaanan keensi. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noqoto.